خير كعاصمتا ويحن صدر ومديسا وعلى نامسني ورسول الله ومد أولو صدري هاي أحمد موغو كما يرمتي دولي لهي ومد أولو صدري بات هاي هل كان ماير شغالة كقوت إلهي هل كان وطوح مقالة أرقيسة قارهان وطوح حجرسة فوق تشبكا يسيلة حوله مقالة أرقيسة wadadani waxay ka mid ahayd wadooyinka ay sida weyn ugu dhibban yihiin gaadiidka loo yaqaan jabajabeeda ee qaada dadweynaha u socda halkan oo ah suuqa magaalada Hargeysa ee siilada xoolaha muddo laga joogo 5 bilood ka hor ay u warbixiyay Eril TV baahiyay dhibaatada iyo caqabada ay ku qabaan gaadiidka jabajabeedu wadadani nasiib wanaag waxa ka soo jawaabay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogal Liban bamaasadeen qoladiinan ee horta warbaahintu waxaanu maanta joognaa dooxii Hargeysa oo waqtiyada qaar sidoo ha inuu la soconayo ama inuu horo wogeyn oo maanta ka shaqeynayo maayirka caasimadu waxaan arkaysaan oo kale wax qabadka ballaaran ee wado maayirka caasimadu waxa ilaahay loogu mahadiyaa in aynu helay maayir dadkiisa la dareena oo halkii dhibi ay ka jirtaba taagan oo halkii shaqo u baahan iyo wax qabad wax ka qabalaya ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa mar labaadkana waxaanu leenahay maayir laguma guul daraysan 26kii kun ee cod ee aad ka heshay caasimadda haddaanu nahay reer Hargeysa waxaanu u baahanahay cid maay waxaanu helay maayir reer Hargeysa oo wuxuu qabanaya dadkiisa oo Hargeysi kay u baahnayda maayir waan aad baan ku hambalyeynaa Ilaahay ku barakeeyo leenay assalaamu calaykum is caasimadda Soomaaliland waa soo kordhisay muuqeedi iyo munaasibkeediba caasimadda magaalada Hargeysa dooxii waan ag taaganahay awal hore markaanu maraynaa anagu sankaysayna dhaafi jirnay iminkana inaanu fadhiisanno una fararka ilaahay ku tukanno ayuu waajibaa dooxii jasakum allahu khayran baanu ku leenay maayir sii laban laab hawshaad wado muwaadinnimadaada sii laban laab maayir cabdikariin axmed mooga ayaan halkan uga mahadnaqaya iyo golihiisa deegaanka marka labaad waxaan anagu ka mid nahay baabuurta yar halkan ka shaqaysa muddo badan meeshan waxaa naga haysatay caqabad marka uu daas soo dhaco iyo marka ay haddii alla ka dhigayo meesha daasku uu ku reebo ciiddii dhagaxaanta waanu geli jirnay oo kamaan laan bixi jirin ilaahay mahadii maayirto 6 bilood oo uu joogay waa kaa dirtaba saaka naga bilaabay oo kaa haddii alla ka dhigayo naloo wada shaqadii waa aragtaa nuwal bay dhiisaa macalina waxaanu leenahay Cabdikariin Axmed Moogow ee maayir ma tihida weli ilaahay ummadda u soo diray baa tahay halkaa maayir shaqada kaga wad ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro halkan labaadna waxaan ugu mahadnaqay horta halkan hadii aan wax yar ka sheegno waa meeshii uuska iyo haraga iyo madaxa iyo balaayada la deebiyey la soo dhigi jiray dadku iyagoo lalayay dhaafi jireen halkan oo haddii shalay toolahay waxa weeyaan dunida maalinba maxaa loo odhan jiray maalinba nimba u kaca imikana waad aragtaan hawsha ka socota iyo meeshu siday ahaan jirtay kanna waa dooxii Hargeysa suugaantu ku jiri jiray isagoo tufaaxa iyo babayga iyo muuska iyo nooc waliba ay sidaa ugu soo foorareen dooxa shalay baa hadoon ku ciyaar jirnay markii ina Xaaji Yuusuf Qabille markay burco xamar laga soo bedelay loo soo bedelay burco waa tusaale uu soo qaadanayay haddii taan ka baqaya ay dhacdo beriga la geeyo balal iyo qaasina haddaan idinku soo biiro lix xaloon u baahanahay miyuu leeyahay beledkiinnu aqal ubaxa lagu beerayo qariyo baarkiisu baabuurna lagu qofoluubayo wax karinaayo marka hore bangaladaa miyuu leeyahay beledkiinnu baalka qaadku ku daraayo balwadiisna may qaadtaho bowsaraanahay baarixiga lama soo gatiya kiisa baaliga isagoo balaayo cuntoo baa la fidinaayo oo baarka dharabkii kulaana lagu beecaaye badharkaa fureeshkaa miyuu leeyahay beledkiinnu markaasuu dooxa noo soo gelayaa togan magaalada badha labada baalood babayga iyo liinta iyo tufaax iyo burtukaanka liinta miyuu leeyahay beledkiinnu waan ka salaanayaa ambaliya uga jeedinayaa maayirka caasimadda oo ilaahay u soo diray ummaddiisa waxaanan aaminsanay inuu rasuul yahay ummad oo uu soo diray yahay dadku way u ducaynayaan sanadkan sanadka ku xiga waxaan rajaynayaa cid cabanaysa inaanan jirin waayo maanta oo keliya socdaa 48 waddo ولينا ما دعينا فريستيت هو دمر لو ذا بلابو يا واحد يقول رجعنا إنه بدعوينا قارسيو شو ماك عمر أحمد إيريل تيفي رئيسه